taagan iyaduna inaan ku labisan calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo calanka puntland oo ka mid ah musharaxiinta taageerayaasha musharaxa madaxweyne ee puntland maxamuud khalif jabiye balan weydiiyey iyadana dareenkeeda walaal ku soo dhawow aad ayaan u faraxsanahay maanta anoo magacayga saabnin maan maxamed waxaan soo dhowaynaa musharax maxamuud federaalka soomaaliya puntland aad ayaan uga mahadcelinayaa maanta anoo ku soo dhaweeyay degmada boosaaso gaar ahaan eeroboorka wax aad ayaan u faraxsanahay lama saa'idi karo waxaan ku soo dhaweynayaa qofka oo kale garabkayga saabirin ma marka kuugu yareysaa musharax soo dhaweysaa maygu waan dhaweyn jiray in badan faarax cali shiraa soo dhaweeyey cadweel waa soo dhaweeyey kulli waa soo dhaweeyey aad ayaan u jeclahay federaalka soomaaliya puntland adigu ma waxaad taageero gaara u tahay maxamed khalif jabiye mise musharaxiinta puntland baa soo dhaweysaa aad ayaan maxamuud u jeclahay aad ayaan isagana usoo taageera aad ayaa isaga u soo dhaweynayaa isagaana ka mid ahay tan garabkayga waxaa ku sugan midig inaan aad u dayar oo ka mid ah taageerayaasha soo dhaweynaya musharaxa madaxweyne ee puntland maxamuud khalif jabiye walaal balka waran ku soo dhawow walaal aad baan ugu faraxsanaa horta soo dhaweynta mudane maxamuud khaliif xasan jabiye anoo ka socda magacay waa maayada khaliif ciise waxaan ka socdaa xaafadda laasteero waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada boosaaso aad baan ugu faraxsanahay mudane waxaan dhahay ku soo dhawow waana gaaraysa hadafkaad ubaahan tahay hal dadweyne ayaa iga dambeeya kuwaas soo dhaweynaya musharaxa madaxweyne ee puntland haatan waxaa garabka iga taagan gabar dhallinyaraa walaal ku soo dhawow bismillaah ku dhawaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu magacaygu waa seen usmaan maxamuud aahir aad baa soo dhaweynaya mudane jabiya waxaan dhahay ku soo dhawow gacmo furan waayo mudanehina aad baa u jeclo asalaamu calaykum aad baa umaadsan bismillaahi raxmaan raxiim musharax madaxweyne maxamuud khaliif taageerayaashiisa ciidamada amniga dhammaantood waxaan ku salaamay salaanta islaam wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane musharax waxaan leenahay marka hore soo dhawow caasimadda ganacsiga waa kugu soo dhaweynaynaa aniga iyo taliyaasha ciidamada ee halka jooga iyo hay-adaha amniga halkan waxaanu u nimi maaha inaanu annagu ku soo dhaweynayno waxaanu u nimi inaanu amnigaaga adiga iyo taageerayaashaada aanu sugno diyaaradda ilaa guriga aad ku degayso intaa annaga ka mas-uula diyaaradda ilaa iyo hooyga aad magaalada ka degayso amnigaaga inaanu muxuu ahayday sugno baanu halkan u joognay ilaa xalana ka shaqaynaynay waxaanu jecel lahay taageerayaasha iyo musharaxaba inay nagala shaqeeyaan amniga magaalada waa magaalo xasaasiya waad og tihiin tan iyo saakay qof aan konton jeer la baarin oo la iscreengareyn ma jiro waxaanu rabnaa dowladda muxuu ahay mudane cabdiweli muxuu ahay go-aanka iyagu wuxuu yahay inaanu muwaadin kasta oo waxisbida oo han musharaxnimo muxuu ahay la yimaado inaanu soo dhaweyno waa fikradda iyo go-aanka madaxweynaha kaa ayaanu ku shaqaynaynaa waxaanu rabnaa musharaxa iyo taageerayaashuba inay nagala shaqeeyaan amniga muxuu ahaydee guud iyo kan gaar oo musharaxa oo aan mas-uuliyaddiisa aanu qaadayno waxaan rabnaa musharaxu xafladuu tegi doonaa meelo badan buu shirar ku qabanayaa meelaha inay ka muuqdaan inaan muxuu ahay wax isbeddela ee sistemkii amni ee magaaladu aynu wax ku soo kordhin mar kale waxaan leenahay musharax soo dhawow taageerayaasha siday noola shaqeeyeen amniga noogala shaqeeyeenna aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa ay gacanta noogu siiyeen waana ku mahadsan yihiin amniguna waa mas-uuliyad wadareeda guddoomiyaha gobolkuna ma leh taliyo ku-xigeenka qaybta iyo saraakiisha kastoo halka joogtaana ma laha dhammaanteed waa inaynu ka wada shaqayno waxaynu rabnaa inaynu musharaxiintana soo dhaweyno amnigana aynu ka shaqayno maamul xumo jirtaa dadkii jaanjaamiso jihadi waa naga lutay waxaa dhacay jahwareer danteennoo wada jirtaa danteennoo kale jirtana muddana jeer weyn la galay welina waa lagu jiraa dibbixiyihii weli ma helin tujuub kuma jiri karee ma jabe aan jeensan iyo waa kaa cadow jebiya yimi jeelkana naga bixin lahaa wanaag badan jaallihii ogow puntlandna jecel welina u jiirnaxo nagana joogi waayo noo soo joogsadaa tahay midkaasuu manaha jidkiisii u jajaban diinta oo alla jecelyaha tahay jiilka soo korayaana markaad jaamacadihii aqoonti jidaysay oo la dirirtay jaahilnimo atiri ha jiifsanin ee u soo joogsadaa tiri intii ruux jidaysan iyo aqoontaad u jeenjeexdo bulshada jaadkay tahayba jacay
دريك وجسته كالقعل وجيرته ويسوي ويكون سر جوك سدين كانت يسعى كي مرغرة انت يسو جيبين لما انجب يولهن جمعوني انو المعان لبدي يجعل نمو لما انو جالسو من نمضو اي وذا جرتهي انت انو هو وذا جرتو ايا دوركو جيدي سي جينا وريه دور الشرع جيكار ليس كما بوده داتكو جبيه كمان مشرح جدالي انتو لنا جوكسدو جيب كيسي لعقهورة مدنة جبيو وصاصو يهي جرنجر نقول على منوكوزنا كوسدو وجبي على منوكوزنا مشرح عم بحريدي على باعيني عرورة هي عرولو كودعي عرورة هي عرولو كودعي الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إله بام هذا سكال سبحانه وتعالى بعد الله وحنا ما هذا علينا يا دمان مجتمع غيبي سكال الدون هل كان ما أنت كسر دويي مرشح إنجنير محمود خليف حسن وما أنت أيمي مجتمعي سي قبل كباري و إن شاء الله مستقبل كدو و ترتمي الدورة إن مدحتني ماذا دولة بودلان لباكون يسغالي يطوان كسو دو قبل كباري قبل كباري باهي سي إن شاء الله هوسبو غسي هل الدورة لكن وحان الدورة إنا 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 قعمفورا كسو دو إنو inaanu ku soo dhaweyno marhabayn iyo walaaltinimo inaan ku soo dhaweyno maamuska iyo hamiga ku jira inaan ku soo dhaweyno niyada wanaagsan ee insha Allah mujtamaaciisa la dhaxmarayo inaan ku soo dhaweyno u ducayno in Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu doonayo uu ka siiyo baarlamaanka iyo mujtamaaca reer Puntland inuu niyadiisa ka helo waan rabaa inaan aamin i tiraahdan ilaahay idankii in baarlamaan wanaagsan si madaxweyne wanaagsan inoogu soo baxo in baarlamaan wanaagsan Allah ina siiyo baarlamaan wanaagsan Allah ina siiyo oday dhaqameedyada waxaan ugu baaqayaa maanta mujtamaacu xildhibaano wanaagsan buu u baahan yahay kuwa ka fekera buu u baahan yahay kuwa waxa jira qiyaasi kara buu u baahan yahay kuwa dadkooda u qareemi kara buu u baahan yahay kuwa madaxweyne fiican u xula buu u baahan yahay saasaan insha Allah ku baaqayaa waxaan rabaa ilaahay idankii inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaweeyo injineer musharrax maxamuud inuu insha Allah gobolkan iyo degmada boosaaso ku soo dhawow waxaan leenahay insha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto tartamayaasha gobolka Barina si gaar ah u soo dhaweynaya si gaar ah u maamusaya si gaar ah u xushmeynaya musharaxnimadiisa waana lagu la shaqeynaya mujtamaac Ilaahay idankii waa muuqata waxaan taageerayaasha maxamuud ugu baaqayaa say u shaqeynayeen inay u sii shaqeeyaan insha Allah ta'ala Ilaahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa sallam
دادوينها قيمها بدن يقايها هل كان نقصه دوينيه سوصوبحا قروحه بدن ويقوه الرئيانين اسم هذا نبدون هذا علماء الدينك سياسيين تا للي يرادا ويلال قبضئي ويلالبا بهذا صحافة يدمان كسوق يبقلياشا وحنكو سلام يا سلامة إسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي وحان فنتي إذن كم هل علينا يا سودوين تن صباحا كان قيمها بضن رنتي آلو تابتي دمير كيغا ومانتا اندريما يوحان لغو عبيرن كرين كلمدو إيه أراهتون أن لغو عبيرن كرين وحان لليا هاي وامها سنتهين وامها سنتهين وامها سنتهين رنتي مانتا شرف وين بيئيتا هاي إن أنا كسر الدقو مقالة ذي عاصمتي قناعسيقا عاصمتي قناعسيقا بنتي لان مقالة ذا بوصاصو ورنتي مقالة قيمة بدن يقاية بدن وقفة لذا برشادة رير بنتي لان رنتي شرف وين بيئيتا هاي مرلبات شرف وين بيئيتا هاي إن أنا دات كيجي ويجعل آنو إيمي وحان لين وحان أكسونتيهين قيمها مكانك أي كل هذا هاي مجال هذا جناسية بوساسو واحد وقتها المركي دلك ودولة دي دحاء بربرتي إن سومالي أوردن أي هل كان خصوصا هذاي وأي هوية النقطي إن رونهانتي واللغوسو براري واللغوبر واقوبي ولبا اللغوبر واقيسي هاي لكن واحد لا يا هاي مجال هذا بوساسو وحي أي خير بنتي لأن أي كم نيد ما أي هاي صفو وحن أغنى هاي مانتا وحن أغنى هاي أمنيقا مقالة بوساسو إنه إكويشن سارنتهاي وحن أغنى هاي دقالها مقالة إنه أمارتي وإي سؤال سارنتهاي هو فوسو دعاي رونهانتي وحن أغسونا هاي دكدي أي نقصو عانا مالني وصومالي أوردن أي كبر واقوذي إنه مانتا عيد الدوكتو ورنتي عن مانتا مراكيب اسكدا يدويه وهنا عرير كتاهي رنتي وحلا أقبل كرماها ودلي مينك هيد الدكدا دل كدن لقبو ذناي ودقالها أقبل انكسوا بحايي إني ما انت بربر سنتهي وحلا أقبل كرماها وحاجري تصالي رحدان ذي اللوة لأقول نلا هانجري شرك شنبرتا قوز كالليلة شنبرتا نغورتا دير له مركز توحي سبح كاس توحي أولا لنجرتي حبان أكونا أو ذهبة ما لنتي دمي أيان ننكي هم قري قاضي ووحو يتسيري محا سبح والبحبت أكونا أو ذهبة أقسو يسا ما علوش كد الله عيسي أو وحا كجرا كالسو بحث ما بعدنا علوش وكد الله عشي وحو علوش يدي قلت جاي حبض وكنا أو ذهبة صبح كده ما يسنا حبض وكنا مهلين بوساسة يين السدان نقنن ما أقبل كده بوساسة يين السدان نقطة بوساسة وحن ربنا إيري وكنتي يا برواغذي أي سوسة نجرتي أي صبح والبرد شو أو سوسة أرتو وحن لدوني يا هدات ربتين وكن في عن وائنا شنبرتا كودا لسه إمالو والبو حنتا كسينيسا آد كير غريسا آد حناريسا آد ترحان بحيسا آد غرومريسا بوساسة ساسي مضطاي هنتي مانتا لما أقبلين كرو مقالة بوساسة oo ay ciidamada ugu awooda badan oo ay inoo ku deeq macnaha ay dhaqaalahooda bixiyaanin dalalka dari badan dalalka saaxiibka la ah Puntland ay dhaqaale ku bixiyaan ay labada dhinac ka fadhiyaanin in amnigeedu sidaa noqdo wax la aqbalin karo ma aha ciidamadii la inoo ku deeqay ee maanta boosaasa labada dhinac ka fadhiya oo dhaqaalaha badan lagu bixiyay inaan sidii loogu talagalay laga faa'iideysan wax la aqbalin karo ma aha runtii waxaan ogahay inaad maanta dhan qoraxda taagnaydeen
waxaan ogahay in aad maanta dhan soo dhaweyntayada aad u soo banbaxdeen oo aad sugayseen ma idinku badinayo. Waxaan rabaa safarkan waxaan ugu magac darnay talo iyo tashi in aynu talada isweydiino, in aynu talo iyo tabasho, inaan tabashadana iska dhagaysanno oo shicibku waxa uu tabanayo aan dhagaysanno, sida aynu gundhig uga dhigno isbeddelka aynu doonayno inuu dalkan ka dhaco January 8, 2019. Waxaan leeyahay fadhiyeyn miyaan doonaa, majlisyo badan baynu qaadan doonaa, waynu kala bogan doonaa, wax badan baynu iska weydiin doonaa isbeddelka aynu doonayno. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa maqlay codkiina dheer ee aad ku leedihiin, weliba dhallinyaradu ay rabaan inay codkooda kor u qaadaan, doorashadana ay ka qayb qaataan. Codkiina kor u qaada, guusha waynu gaari doonaa. Aan ka qayb qaadanno isbeddelka la doonayo inuu dalkan ka dhaco. Waan ogahay inaydinaan codkiina maanta ku dooranayn mas-uuliyiintii aad doonayseen inay masiirkiina iyo mustaqbalkiina ka taliyaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, teeramkan baa idinku dameeya inaad ciil ku mootaan codkiina, codkiinaad ku dooran doontaanin doorashada tan ka dambaysa. Waxaan leeyahay, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Guuleysta waan sheegi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Bismillaah, alxamdulillah, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wa sallam. Ilaahay ayaa mahad leh mahad edelkeed, bacda Allaahina waa ka mahad celinayaa kulankan qiimaha badan oo aanu ugu kusoo booqanay boqorka iyo isimada kale, isimada badan oo isimadii Puntland ugu waaweynaa ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo booqano guriga boqorka. Isimada waa ka mahadcelinayaa soo dhaweynta ay nagu soo dhaweeyeen magaalada Boosaaso. Runtiina waxay inoo tahay balaysin wanaagsan iyo runtii wax lagu farxo, Ilaahayna lagu mahadiyo. Waa ka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan kasoo kicintinay magaalada Korowe. Hadda muddo wiig iyo xoogaa ah, asbuuc iyo xoogaana dalkan joognay. Dalka ayaan marinay oo safar aan ugu magac darnay talo iyo maaragtay tabasho. Dalka wixii talada aan dadka shicibka aan dhex mareynay oo wixii talo aan isweydaarsanaynay, tabashooyinkoodana aan ku dhegaysanaynay, maadaama dalka ay kusoo wajahan tahay doorasho January 2019. Aniguna aan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee Puntland 2019. Aad baan idin salaamayaa, waa idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntan qiimaha badan. Oo runtii aanan filayn inaan maanta la kulmayo isimadii oo saa wada jooga. Rabaad waxaan leeyahay waa balaysin wanaagsan. Allah idin karaameeyo, Allah idin xifdiyo, misaalkiinana Ilaahay ummadda ha ku badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa walmursaliin, sayidina nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahadle, musharax madaxweynaha baa u mahad celinaynaa safarkiisa iyo booqashadiisa. Anigu waxaan rabaa inaan tacriif aan sameeyo. Haddaan boqorka ka bilaabo, boqorka waa garanaysaan, boqor Burhaan, boqor Muuse, midkiisa waxaa fadhiya Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, waxaa ku xiga Beeldaaji Cali Faarax, waxaa ku xiga Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, waxaa ku xiga Suldaan Maxamed Axmed Buurtinle, waxaa ku xiga Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi Ciise, waxaa ku xiga Suldaan Abshir Axmed Jibriil, anigoo ah Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Dhinaca waxaa iga xiga Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cartan, waxaa ku sii xiga Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel. Simadan wacyadu waa kuwaas. Aad iyo aad baan booqashada madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa. Simaduna haddii iyagaa kolba kelmadooda oran doona,
رجل خلاه خيارته كلها صعدية صحافة ضيئة وأنا يا شكرا أنا وكم هاد علينا بوقا شد أقول جبوقا كنا وصوب بوقتين الله وسلم سودوا هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسم هذا واحد كبير أبي الرهدي وحيلته هاي مشرحة بده حوينا محبوط خليف وقريه بور خلوص الدوينة يا بور كنوا فديه اسم هذا كله مشرحة بده حوينا ونسيب بدت هاي انتارو اسماء هدو إلى هاي بكل سو بارتي كل مية sabada hawla kale u joogeen anaga intii reer bari ahayd baan waxa weeye Puntland maanta cid ka maqan ma jiro shanta gobolba gobolada dhan waa fadhiyaan waxaan u fadhiyeen hawla oo maartay Puntland iyo hawla qaran oo fadhiyeen haddii nasiibka wax u yeelato inaad maxaa la yiraahdaayay aad la kulanto waxa ku leedahay soo dhawow horta ku soo dhawow magaalada Boosaaso dabo salaagaba xige hadda musharaxnimada ku soo dhawaalaysa baahane waa magaaladii waa roogahay waxaan la yiraahdaa hadii badan baba ku leedahay waxaan la yiraahdaa dirsiibkaas baa waxa ku leenahay ilaahay maarta hawsha sidii rool wixii ajacshay wixii ku qeyrla baa anagu ilaahay kaga bariyeena anagu wax ma doonno intaas weeye dab maxamuudna waxa weeye nin labada yaqaan weeye hadda ar si gaar u sheego waa injineer ka baxay jaamacadda qaranka Soomaaliyeed waagi wax tacliinta ay maartay muhiimka ahayd buu tafaca kaga baxay dibadda aaday jaamacadda ka sii baxay Mareykan tagay hanti ka sameeyay oo waliba hanti ma aha dadna wax baray gabadhiisa lawyer weeye madaxweyne Obama ba afrikaanka iyo baaratay dad kale tobarkii baaratay xafiiskiisa lagu shilnaayay gabadhu u hadashay ahayd soo saas baahayd yaa dadka Soomaalida ah ee dibadda wax ka noqdana haddii waxa loo baahay in la xuso si wagaratay anigu wax kale ku darimaayo waxyaabo kale maaratay intaas ba ku filan bay tahay ya warbada ku daray baayahay boqorka sabada kale tan way ga dambayaan laakiin waxa kale oo sheegay loo yeelay in mutaalida nin shaqaystay adduunka wax yar ka ya wax u dhibata dhiki xoolahiisa iyo dadkiisa wax ka dhiga ayaa wax loogu sii daraa marka waxa leeyahay waxyaabo kale badan oo waa jiraa dhawa bilaa jacayl barbaarti si dhameystiray waxa jira bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مهدوين إله بإسكاله مشرح محمود وأن كفر حسننا يعني وقالها اسم هذا خول قارك وجري يعني باتوين كتاك ودنك سيد الله حلين لها وكسوا قيب قالوا ونالكم ما وأن كفر حسننا هاي waan ku leenahay soo dhawow wadankana waxa weeye goortii tabashada la sheegi doono waa goorta soo baxda waan leenahay wixii tabasha wax ka qabo haa waxaan leenahay waa ka rajaynaynaa inaad ragga insha Allah haddii khayr ku taas soo baxdo waan Ilaahay ka rajaynaynaa maxaa yeelay qofku wuxuu wanaagsan Ilaah baa yaqaan sidaa darteed waan ku soo dhawaynaynaa أنا ما أتصنت هاي، ما أتذكر نوتي مي، وحكي كلاته أو قارة أو أنا مثل حدا أنا سلين هاي، كاربا وحسوي الدين إن عيسى ما هاني يو مشرحان، وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا سلطان كي بلدة شيء هيو، واسك هرا وش أجن، بس هو دوين إن أدي أدم وقفر حسن أنا الله كله نمانته. مشرح أحمد حوينة محمود خليف waxaan leenahay musharax soo dhawow halkan hawl baan u toognay intaas sida uu sheegay ugaasku intaas oo isin oo meesha jooga oo waxaan maleeyay musharax kale nasiib heli kara inuu hal meel ka wada helo waa iska adag tahay gobolada dhanka wada yimi
ilaahay un baa kula soo kulmiyay hawl waxay u yimaadeen maartay baa soo kulmisay adag oo dhulka ka jirta hawshaasaan u fadhinay adigana ilaahay baa nala kaa kulmiyay waxaanu leenahay sida uu sheegay beeldaajiyuhu cabashadu waxay imaanaysaa marka qofku guuleysto oo mas-uuliyadda si u fuusha ayay tabashada wax ka qab oranaysaa laakiin hadeer dee waxa tahay musharaxo tabashooyinka iyo waxaas inaad urursatid maahaane wax ka qabo tabashahel ma lihin kolley duruufo jira oo dhibaatooyinka ka mid oo aanu gaar kaala hadli doonaa way jiraan waxaanu hadda ku soo koobaynaa waxa weeye inaan kuu ducayno iyo inaan kusoo dhowaynana soo dhowan iraano asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركه هوري إلهي بام هدله ما أنت هل كان سوق إن كاني نقول نبضون وعافي ما أضغبنا ودل كان الدقين يحي مشرحة سيدي أضياشي يقول هي يجري هدين بانو لأن هاي وقد نصيب بضانت هاي انت أسوي اسم ودل كودن كودا يمي وميل ودا شوغة إن هلي كرامي تشيرو مشرحين توا بدنيهين wixii gaara oo hawshi aan u fadhinay hagooni baan uga wada hadlaynaa sida ismadu u sheegeen waxa sida guudna waa ku soo dhaweeyneena waxaanu ku leenahay soo dhawow hawsha aad u socotidna hadii Ilaahay uu kuugu talagalay ay khayr ku tahay Ilaahay kuugu guuleeyaan ku leenahay intaas aanu kari kara anagu ma ahayn dadka wax doorto iyagu codadka bixiya laakiin odayaashi dalka aanu nahay ilaahay idinku wixii itaalka iyagaana waanu dadaaleynaa intaas aan ku koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahir rahmaanir rahiim isimada iyo musharaxa madaxweynaha iyo saraakiisha iyo saxaafadda iyo dhalinyarada inta meesha isugu timo waa salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan intii wax maaragtay dhaafsiisan ku darimayo isimadu yiraahdeen madaxweynaha musharaxa madaxweynaha maxamed khaliif waa soo dhaweyneyna si diiran oo kal iyo laab ah baanu u soo dhaweyneyna macruufad iyo xan wanaagsanna waa ka hayna ilaahay ha u aqbalo wanaagga loo hayo cidii xumaan u haysana sharkeeda Allah ka xijaabo meesha uu ka yimid sida loo sheegay meel fiican oo khayr weeye khayr baan ku haynay iyo xal iyo islaax bayna naas iyo wax wanaagsan waxaas wanaagsan baa la soo kulantay kulankaaga khayr baan u aragnaa imaatinkaagana waa ku faraxsanahay inaanu kula kulannana waa rajo weyn baan ku qabnay safar baan uga baaqanay insha Allah oo aynu isaragno oo aan ku soo dhaweyno oo aynu isbarano haddii intaas aan kaga baxaya maanta anagu waxba dooran mayno kuwii maaragtay warqada santuuqa ku ridayay ma ahin laakiin muraadka khayr Allah ku sahlo kulligeena muraadada san Allah ay noo sahlo intii dhimatay oo ehelkeena ahayd iyo intii islaam ahaydna Allah uu naxariisto innagana ceebaheena adduun iyo aakhiraba Allah astur Allahumma salli ala Muhammad faatiha alalamin thumma salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ala alihi wa sahbihi wasallam marka hore musharaxa iyo ismadaba iyo aqoonyahanka kale iyo akhyaarta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka bacdi sida ismadii iga horeeyayba ay yiraahdeen waxaan leenahay halkan waa gurigi boqorka weeye ismaduna runtii hawlo shaqo iyo kulamo ay kula hayeen bay ku joogeen waa fursad musharax maxamed khaliif inuu runtii ku soo beegmo haddii waxaan leeyahay sidii odayaashii iga horeeyay soo dhawow musharax waa ku soo dhaweynaa gacmo furan runtii hawsha aad ku jirtana insha Allahu waxaan rajaynaynaa adigana inay khayr ku noqoto umada Puntland khayr u noqoto waxa weeye rajo fiican baan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaga rajaynaynaa nin wax qaban kara inaad tahayna deewaan garanayna runtii CV-gaagana Puntland waa haysa dhinaca aqoonta iyo dhinaca akhlaaqiyaadka iyo diinta kulluba marka waxaan leeyahay soo dhawow musharax
gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa waddankaagii, dalkaagii, dadkaagii. Waana waajib haddii qofku markuu dantiisa khaaska ah guto inuu wixii caqli iyo aqoon iyo dhaqaale uu dadkiisa iyo deegaankiisa ku kordhin karo, waajib bayba noqonaysaa runtii sunniya. Allah kugu guuleeyo insha allah. Waana kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور دنيا والدين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بركوهر إلهي بام حدس قاله وحن آذي آد وفر حسن نهي ما أنت هل كان أنه نقص وبغضه مشرح مدحويني انجينير محمد خليف حسن. sida isimadu u sheegeen waa fursad dahabi ah 12 isiin oo salaadiintii Puntland rag muhiim wada ah halkan inuu kula kulmo wallaahi isiin wanaagsan bay u tahay. Waxaan leenahay musharax madaxweyne soo dhowow runtii waa wax lagu farxo xilkuna waa muhiim. qofku haddii uu isleeyahay waxbaad qaban karaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo intaba inuu wixii uu markaa khibrad leeyahay wixii uu talahayo wixii uu muxuu ahay inuu uga faa'iideeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii simadu siday sheegeen halkan waxaan u joognay howlo heshiisiin iyo nabadayn. Safaradooduna hadda waanba u soconaa insha allahu. Arrimahaas gaar baan madaxweynaha ugala wada hadli doonaa musharax madaxweynaha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow madaxweyne. Sida loo sheegay waasku isagaa de tacriifkii iyo injineerka meeshuu ka yimi iyo kulliba isagaa ka waramay. Maadaama uu Mareykan ka yimi fursadan waxaan uga faa'iideysanayaa doorashooyinkii xilliga dhexe oo Mareykanka ka dhacday oo musharaxiin Soomaaliya ay xilal badan qabteen. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca isimada guud ahaan Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay aqalka hoose Kongareeska. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Maxamuud Nuur oo isaguna ku guuleystay aqalka Minneapolis. Sidoo kale hodan oo iyaduna ku guuleysatay iyaduna Minneapolis iyaduna ka tartamaysay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Siyaad oo isaguna ku guuleystay qaybta waxbarashada oo runtii muxuu ahay 4 xubnood oo aan isleeyahay wax weyn bay Soomaalida muxuu ahay kusoo kordhinaysaa kaalintii ay ugu jireen iyo hawsha muxuu ahay caalam islaam oo dhan ama Afrika ama in badan bay runtii wax badan. Marka Soomaalidu dad runtii aad iyo aad maskax furan weeye. Waxaan kale u mahadcelinayaa Cabdi Warsame oo isaguna ahaa mas-uulkii ugu horreeyay oo jago ka qabta Minnesota weliba Minneapolis. Dhammaan dadkaasi waa dadkii ugu soo dhaweeyey Mareykanka Minneapolis ugu soo dhaweeyey. Marka anoo ku hadlaya magaca isimada guud ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo isimada halkan fadhiya dhammaantood, waxaan leeyahay guusha ay gaareen Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Musharax madaxweyne Injineer Khaliif Maxamuud Khaliifna halkaas uu ka yimi, isagana waxaan u rajeynaynaa hadday khayr u tahay ummadda reer Puntland iyo isagaba in Ilaahay guuleeyo.
yahay masuul musuq masuq leeb way ka muuqataa maxamuud khaliif way ka muuqataa maxamuud khaliif maxamuud khaliif ma tooda dashaa صوركم وعن